kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Rais TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee Rais TV aniga oo xilka sayla diyaara qodobada warka habeen aad ku daawan doontaan waxa kamid ah xabad joojinta ay ku dhawaaqeen maamulka Soomaaliland oo burburtay xilli dagaal maalintii lixaad oo ka soconayay magaalada Laascaanood maamulka galmudug oo sheegtay in ay shabaab kale wareegtay deegaanada Shabeello iyo Doonyaale oo ka tirsan gobolka Mudug xildhibaanada golaha shacabka oo kulan ku yeeshay xarunta filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho Al-Shabaab oo weerar qarax ku bilowday ku qaaday saldhigyo ciidamada dawladda ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubada Hoose isimada dhaqanka ee gobolka Soolo shuruud ku xirtay xabad joojinta oo ku dhawaaqay maamulka Soomaaliland qodobadaas iyo kuwa kale iyo hadba waxay nagu soo kordhayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Rais TV isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sida hor dhaca warkayaga aad ku daawateen baa inuu ku bilaawnaa xabad joojinta oo ku dhawaaqay maamulka Soomaaliland oo burburtay xilli dagaal maalintii lixaad oo ka soconaya magaalada Laascaanood Soomaaliland oo ka hadashay dagaalka ayaa shaaca ka qaaday inay weerar ku soo qaadeen xiriyahooda kadibna ay iska difaaceen Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii lixaad ka socday duqeymo loo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan kaas oo qasaare u geystay dadka shacabka ah wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan magaalada xilligan ay biyaha ay ka go'an yihiin isla markaana dadka deegaanka badi iska kaga qaxeen sidoo kale wararka ayaa waxa intaa ku darayaan in dagaal u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka uu hadda ka socdo buurleyda Meegaag oo dhaca waqooyiga magaalada iyo aaga Goojacade hase yeeshee ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ishor fariya iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan ee halkaas isku adeegsanayaan dhimashada ayaa xilligan waxa wararka qaar ay sheegayaan inay kor u dhaaftay 100 ruux halka dhaawacana uu gaarayo tiro 400 ah hase ahaatee tani ayaa ka dhigan in xabad joojin ay ku dhawaaqeen labada dhinac isimada iyo waxgaradka Soomaaliland iyo dhanka magaalada Laascaanood ee intaba ay dhaqan galin waxgaradka iyo isimada Soomaaliland oo shir jiray durbaahinta u qabtay ayaa waxa ay sheegeen in xabad joojin degdeg loo baahan yahay in dagaalka ay kaga digayaan dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland in halkaas isku rasaaseenin xabad joojintii ay ku dhawaaqday Soomaaliland ayaana wili hirgelin waxaana odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku eedeeyeen in Soomaaliland ay xabad joojin ay ku baaqday in Soomaaliland ay dadka shacabka ah imaatada ay si bareer u leeyneyso waxayna sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay Laascaano ay ka xoroobi doonto Soomaaliland warar kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay ka soo baxayaan qasaaraha ka dhashay dagaaladii cuslaa ee maalmihii la soo dhaafay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalkaas oo ahaa mid culus waxana sidoo kale saakay dib magaalada ugu qarxay dagaal wax ka badan 3 saacadood oo xiriir halkaas ka socday dagaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisu ahaatan ka socdo duleedka magaalada halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada militaryga Soomaaliland iyo ciidamada sida gaarka isku abaabulay ee dadka deegaanka ah ila wareediyo iyo dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan isla markaana uu jiro qasaare dhimasho iyo dhaawac oo hor leh Soomaaliland ayaa ka hadashay dagaalka waxayna shaac ka qaaday inay soo wareen ciidamadooda oo xiriyaha ku jira dad ay ku sheegeen in ay qaswadayaal yihiin balse ay iska difaaceen wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland warqad ka soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in xabad joojin la sameeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warqadan ku saxiixnaa ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah asigoona sheegay in loo baahan yahay in waxgaradka iyo garaadyada iyo isimada Laascaano ay miiska wada hadalka isugu yimaadaan sidoo kale waxaa saaki fariismaha ciidamada Soomaaliland ee magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday kooxdii sida gaarka isku abaabushay oo dadka deegaanka u badnaa waxayna halkaas isku dhaafsadeen madaafiic si kastaba ahaatee dagaaladan ka socda magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool iyo ciidamada Soomaaliland oo halkaas maalintii lixaad ku dagaalamaya ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac walow isbitaalada qaarkood xilligan ay buuxsameen maamulka galmudug oo sheegay in Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Shabeello Doonyaale oo ka tirsan gobolka Mudug ciidamada oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo ka taageeraya cirka ayaa dagaal kula galay Shabaab halkaasi Abshir Barre ayaa eegaya maamulka galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ka qabsan deegaanada Shabeello iyo Doonyaale oo ka tirsan gobolka Mudug kadib markii halkaasi ciidanka dawladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo cirka taageeraya ay dagaal kula galeen kooxda Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqay ciidan ay ka socdeen deegaanka ka tirsan gobolka Mudug waxaana ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay doonayaan
إن الشعب كسران ديجان هذا يكجس وجهين قبل هذا مدق يقل جدود وزير كأمن المعمل كجل مدق عبد محمد جبوب أيها الشجع إن حولك كانوا هامس على بن قاتي إيسا الشيء إن ديجان هذا ودم قال هذا عاد كقفصان كوحد على الشباب وحو هذا الكيسنت أسكت دري إن دو قيمة هدي عرض حد قالك إيو الرد عيد ماذا إيساب إن حولك هسي الشباب لو قدلو كدواد بقول يكنتن حمناد سدوا كان أي بنيان ديجان هرله وكدواد مدرشة تمسنا إما مولين أرولك على الشباب xildhibaanada golaha shacabka oo kulanku yeeshay xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada ayaa loo qaybiyay dhowr hindisi iyo sharciyo ay ka doodi doonaan maalinimada qabiista Faisal Cabdi Faarax ayaa la diyaaray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulanku yeeshay xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa kulankoodii maanta uu ahaa mid sharciyo kala duwan loo qaybiyay baarlamaanka sharciyada ayaa waxa qayb ka ahaa qaybinta aqrinta labaad ee sharciyadka ee socdaalka jinsiyadda qaybinta labaad ee aqrinta sharciyadka nidaamka maaliyadeed ee qeyraadka dhulka hoostiisa iyo sharciyo kale oo ugu horeenba uu sheegay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Umar Abshirow oo kulanka maanta shir gudoominay sida maanta ajendeen uu ka kooban yahay aragtiin laba sharciina waxa loo qaybinaa aqrinta labaad sidood ay u bilaabato maalinta isniinta ah shan sharciina waxa uu qaybinayaa aqrinta koowaad qaybin waaye iyadan ajendayaasha soo socdaan gelgeli doona si aan baarlamaanka ugu helno maalmo shaqo inta ka kaarsan yahay xiritaanka xildhibaanada sharafta leh xukuumadda waxay ku jirtay lixda bilugu horeysay marka xeerashadkeenu wuxuu qoraa labada bil ee ugu horeysa kalfadhi kasta in sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda ma ay sameynin inta badan waxay soo gudbisay bishii saddexaad annagoo shaqaynayno marka duruuf iyada ay ku jirtayna way jirtay oo maadaama ay cusub yihiin oo lixda bil ugu horeeya ay ku jiraan marka arrintan waa ugu dulqaadanaynaa xildhibaan daahir amiin joosow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maanta kulanka soo xaadiray ayaa dhankiisa waxa uu gudoonka golaha shacabka ku eedeeyay in ay jabiyeen xeerarka ama sharciyada u yaalay baarlamaanka sidoo kalena ay afduub ku sameeyeen xildhibaanada go'aanka wixii xeerosaadka ku qoran haddii la gurinayo ama muxuu ahay laga tilaabsanayo ma aha waxa gudoonka kaliya ay go'aanka gaari karaan waxay ahayd inaad golaha soo dhex dhigtiin ayda aan aad tiraahdiin ma shaqayn karnaa oo codsigaas dowladda aad idinkoo dowladda muxuu ahay idinka hadda aad cudurdaaraysiin oo cudurdaaraya inaadna soo weydiisiin arrintaasaa jirta culayskaasaa soo kordhay inaadan tiraahdiin laakiin inaad sharcigii idinka aad iska qaadatiin oo sidii doontaan aad ka yeeshaan qodobka 82 farqadiisa labaad muxuu ahay xeroosaadka wuxuu leeyahay labada bilood oo ugu horeysa unbay xukuumadda keeni kartaa labada bilood oo ugu dambeysana waxa muxuu ahaa baarlamaanka ayaa dhameystiray wixii sharci waxa kaloo jira muxuu ahaa qodob kale oo asagana xeerosaad ku jira oo baarlamaanka intuu sharci ku jira muxuu ahaa qaaladiis lama fasixi karo oo muxuu ahaa ma aadi karo kalfadhigiis ma waxaad rabtiin xildhibaanada inaad kalfadhigooda aad ka cuntiin oo muxuu ahaa taasna go'aankeeda waxa gaari kara golaha gaari kare maa waxa idinka intaad iska gaartiin aad nagu qaadi kartiin maa sharciyada maanta loo qeybiyay xildhibaanada ayaana waxa ay intooda badan ay ka doodi doonaan maalinta isniinta ah oo markaasi xildhibaanadu ay dood adag ka yeelan doonaan muddooyinkii ugu dambeeyayna xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ansixinayeen sharciyo kala duwan oo ay qayb ka ahayd sharciga hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale hind sharciyadka biyaha iyo korontada Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo ciidamada dawladda ay ku leeyihiin gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubada Hoose. Weerarkani oo lagu qaaday saldhigyo ciidamada dawladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib iyo degmada Afmadow, Cabdirashiid Sandheere ayaa markale eegaya. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay saaki aroortii hore ay ku qaadeen saldhig ciidamada dawladda ay ku leeyihiin deegaanka
sabiibe oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose weerarkan oo ahaa mid gaadma ayaa kooxda Al Shabaab waxa ay xilli aroor hore ay ku qaadeen saliga ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka sabiibe oo hoos taga degmada Afgooye waxaana halkaas ka dhashay qasaare isugu jiray bashii dhaawac warar kala duwan ayaa laga soo xiginayaa dagaalkaas taas oo dhaxmaray ciidamada dawladda iyo kooxda Al Shabaab oo saliga ciidamada dawladda ay ku sugnayeen halkaas weerarka uu ka dhacay waxaana dagaalka ka dhashay qasaare isugu jiray bashii dhaawac oo labada dhinac ah iyadoona ilaa iyo hadda saraakiisha dawladda aysan wali ka hadlin saraakiisha ciidamada dawladda ayaa waxa lagu wadaa in dhawaan ay ka hadlaan qasaaraha ka dhashay weerarkaas iyadoona fariisimaha ee ciidamada dawladda lagu weeraray ay sheegeen inay iska caabiyeen dhanka kale weerar ku bilowday qaraaxyo ayaa aroornimadii saaki waxa uu sidoo kale ka dhacay saldhig ciidamada Jubaland ay ku leeyihiin deegaanka Afmadow ee gobolka Jubada Hoose waxaana xigay dagaal toos ah iyadoona ciidamada Jubaland ay iska caawiyeen kooxda weerar ku soo qaaday lama oga qasaaraha dhimashay dhaawac ay ka dhashay weerarka kooxda Al Shabaab ay ku qaaday fariismeel ciidamada Jubaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalo ka dhana kooxda Al Shabaab ee bilihii la soo dhaafay ay ka wadeen deegaanadaas iyadoona madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe oo sheegay in kacdoonka ka socda gobolada Soomaaliya xilligan wixii ka bilowday ay si toos ugu bilowdeen deegaanada Jubaland weerarada kala duwan oo ka dhacay deegaanka Afmadow ee Jubada Hoose iyo deegaanka Sabiib oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxaa weerar gaadmaha ku qaaday kooxda Al Shabaab iyadoona ilaa iyo hadda ciidamada dawladda iyo saraakiisha aan wili ka hadal balse waxaa lagu wadaa in saraakiisha ciidanka ay war ka soo saaraan weeraradaas ka kala dhacay Jubada Hoose iyo gobolka Shabeelada Hoose Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida. Simiyada dhaqanka gobolka Soolo shuruud ku xirtay xabad joojintii ka soo baxday maamulka Soomaaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo ilaaday shirkii simiyada ayaa wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland. Fartoon Cali Cabdi ayaa eegaysa. Isimada dhaqanka ee gobolada Sool Sanaag ee Cayn oo maanta shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqday Soomaaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo idlaaday shirka isimada ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay soo dhaweynayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland. Garaad ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dad qaadan kara xabad joojin. Hase yeeshee ay marka hore rabaan in ciidamada Soomaaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood isla markaan raaligelin uu maamulka ka bixiyay in uu argagixiso ku tilmaamo waxa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo gudigii 33ka ahaa kulankaas oo looga arinsanayay war ka soo baxay caynaba oo wasiirada maamulka Soomaaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin waxaan u maleynayaa haddeer background-ka waa laga maqlayaa xabad dacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo annagu awalba weerar maan lahayn guryahaygi baanu joognay dadka iyagaanu dhex joognay waanu tashanaynay ilaa yadu ku roon yahay weerarku maamulka Soomaaliland buu ka socday walaha ma tashan karaysaan argagixisaa tihiin ilaa yadu ku roon yahay dalkan iyo dadkan ma lihidin ilaa yadu ku nooga taga waa mahadinayna hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeen oo dadkan dhibaateynayeen oo ay yiraahdeen dhibaatadu waa ka joojinayna oo xabadda waa ka joojinayna waa soo dhaweynaynaa xabad joojin waa soo dhaweynaynaa in aanu darahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa waa inay siyaasad noqon waa inay noqon ku meel gaad
وين حقيق نقطه حالي يدو مملكه سومالان او كل واقع حب جوجين ايا هدانا ساكا حب السوردي الى ذكور المدافع كسو غرا ان مغالده waxaa la yiri meedka u dambeeyo waa kala siisido ee isbitaalka gargaar ee magaalada Las Anod ku yaala ee waxaa ku soo dhacay madfa waxaa ku dhintay doktor Cabdi Salaam Muuse Said adeer waatana dul maraysa doktor Cabdi Salaam Muuse Said yaa ku dhintay walaalayaalow haday habajoojintu dabidin ka tahay ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan ilaahay dukur aad ku duqaynaysaan ilaahay dukur oo yahay aad ku dhibaateynaysaan dadka ku leenaysaan ka fogeeya ka fogeeya anagu dad is xakamayn karaanu nahay dad ciidankooda u taliyaanu nahay dad ilaahay dukuroon yahay xabbo joojin qaadan kara fulin karana waan nahay hase yeeshee idin kama muuqato xabbo joojintii aad xalay jeediseen ficilkiina kama muuqato oo maanta waxaad soo qoreyseen haddana cunaya saxaafadiina waxaad ku soo qoreyseen waa argagixiso in la iscaayo oo laysan maago oo xajiin hadal xajiin la isku yiraahdo iyo in la yiraahdo xabbo joojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso xabbadda iyo hadalka xunina waa isku mid haddaan hadalka xumi sii xumayn haddaan hadalka xumi uusan fogeyn waa isku mid warkiinnu ku noqdo warkiinnu ku noqdo laba arrimoodba ugu noqdo waa argagixisana raalli gelin ka bixiya ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan hadalkan ayaa imaanaya xilli xukuumadda Soomaaliland ay xalay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah ayadoo sheegtay in go'aankan ay u qaadatay si wax kasta oo jira xal lagu gaaro miiska wada hadalka hagaag daawadayaal qodobureedkaasi ayaa u dambeeyay warkii habeenood kala socotay telefishinka rais xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho aniga waxa uu Cabdikariin xilkaas ayaan la socodsiinayay intanka kiis xiga kulmi doona waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.